kulanti wanaagsan daawadayaal kulan soo dhawaada worarka dhambaalka horarka qodbada warkeenna aada ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya xog sira hobi iyo qaraxyo kusoo wajahan xeebaha bartamaha soomaaliya waxaana idiin soo gudbin doonaa arintaasi io shaqhsiyaadka ka dambeeya iyo qaabka loo qorsheeyey ra-isul wasaar xamse cabdi bare oo si adeg kaga hadlay xasuuqa muuse biixi uu ka wado gobolka sool farriin deg degana u diray xukuumadda muuse biixi mataageeri doonaa shacabka c c halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa kale aragtay duwaanta xasan sheekh iyo sidoo kale ra-isul wasaare xamse ee arrimaha gobolada c c farmaajo iyo taliskiisina waxay markaan xooga saarayaan sidii calanka jamhuuriyadda soomaaliya ay kaga taagi lahaayeen ciidda gobolada waqooyi gaar ahaan dhulka gobolada awdal stad iyo sidoo kale garaxajis halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey xairaad dhaqaalena waxaa loo diyaariyey saraakiisha iyo sidoo kale xubnaha sarsare ee xukuumadda musabixi waxaana hamiis ka saaraan cadaymo la xiriira in ay maalgeliso xukuumaddiisu kooxaha ka dagaalamaya soomaaliya halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka arrintaasi la xiriira iyo sidoo kale shaqhsiyaadka dabada ka riixaya intaba waqaalka sheer gare e qeyb toosan aragtidaada nogu reeba ku xirno wararka dhambaalka wararka

wix ka dambeeyey dilka abwaan jaamackadiyo ayuu ra-iisul wasaare xamse si adag ula hadlay hogaanka sareee somalilan isagoo sheegay inaan la aqbali karin duqeymaha dalaelka aqoon-yahanka abwaanka iyo sidoo kale ganacsatada iyo guud ahaan qeybaha bulshada soomaaliyeed ee magaalada lascaanood waxay tani noqoneysaa dembi caalami ah waxaana usoo jeedinaya madaxda maamulka somalilan ayuu yiri inay si deg dega u joojiyaan waxayna tani noqoneysaa markii ugu horreysay oo madaxweyne ama ra-isul wasaare xamse cabdi bare uu adeegsado eraga maamulka iyadoo weliba xukuumadda muuse markaan ay wajahayso fadeexada weyn oo dhinacyo kala duwan ta allah taasoo muujineysa dhibaatooyinka ay ku hayaan shacabka degaanada somalilan horey mar kaga tirsanan jiray ee c c kuwaasoo hadda go-aansaday inay ayahooda iyo danahooda iyagoo ay si gaara u yeeshaan oo ay ka tashadaan sida xogaha aanu ku helayno warar isii soo taraya ayaa muujinaya in ciidanka lagu wargeliyey inay duqeymaha ay si joogtaa hooda kaga qaadaan iyagoo weliba sirdoonka ugu badnaa ku yeeshay gudaha magaalada laascanood taasoo ah midda saaciideysa in la bartilmaameysado goobaha ay ku sugan yihiin hal doorka dhowaanayaaad markii somalilan ay duqeyn ku dishay mid ka mid a ganacsatada iyo odayaasha dhaqanka ee sida weyn looga garanayay gobolkaasi islamarkaana bulshada ahmiyad iyo muhiimad gaara u lahaa waxayna goor dambe somalilan sidoo kale ay qaaday tilaabo kale oo ahmiyad gaara ulahayd islamarkaana ku aadan inay duqeyn ku dishay amwaan jaamackadiyo xilli uu gaariku dhexmarayay magaalada lasacnood ee gobolka sool sida wararku ay xaqiijinayaan waxaa soo ifbaxaya n ay jireen xubno kala duwan oo hagayay madaafiicida islamarkaana kusoo hogaaminayay halka uu marayo taasoo keentay in si deg dega loola haleelo madfac culus oo ugu dambeyntii burburiyey gaariga ula socday sidoo kalena meesha ka saaray abwanjamay arintaasi ayaa keentay in si deg dega ra-iisul wasaare xamse cabdi barre ugu jawaabay muuse biixi cabdi isagoo weliba xaqiijiyey in ay xukuumadu ka tacsiyeynayso oo ay garab taagan tahay dadka dhibaatadu ay gartay si loo ha ahaatee tilaabadan ayaa noqonaysa tii ugu horreysay oo ra-slsaar xamsa oo ka dhawaajiyo tan iyo markii uu bilowday xasuuqa cc dhinaca kalena waxaa soconaya dadaallo xayiraad dhaqaale loogu soo rogaya madaxda sare ee somalilan islamarkaana loogu beegsanayo sababo la xiriira inay yihiin shaqhsiyaada si gaar ah u quuta islamarkaana u qowshada shacabka soomaaliyeed iyo cantidooda iyadoo weliba si deg dega loogu wargabiyey in aynan habayaraateen la aqbali karanin in ay kusii howlgalaan madaxda sare ee somalilan iyadoo weliba si gaar ah u beegsanaya dadka shacabka sidaay xaqiijinayaan wararka la helayo xukuumadda ayaa gudbisay eedeymo ay ka mid yihiin arinta xasuuqa iyo sidoo kale maalgelinta kooxaha hubeysan ee ka dagaalamaya soomaaliya oo xukuumadda muuse biixi cabdi loo heysto in ay maalgeliso islamarkaana malaayiin doorar ay ku bixiso waxaana arrintaasi lagu tilmaamay inay tahay mid looga golleeyah in gobollada koonfurta aynan deginin ilaa somalilan ay kasii xoojiso baadi goobka ay ugu jirto in la aqoonsado sidaasna waxa ay keentay in xasuuqyo kala duwan ay ka dhacaan aagga gobolada waqooyi gaar ahaan la sacnoo oo la doonaya in la muquuniyo si ay kaga mid ahaadaan dadka dushooda la raranayo arrinta kale ee soo korortay ayaa ah in ay xukuumadda federaalka xogaha la tilmaamayo ay gudbisay cadeymo ay kamid yihiin lacag diris iyo sidoo kale lacag dhiqis dembiye kale u abaabulin oo ay ku kaceen xubnaha kala duwan ee kooxda uu hogaaminayo madaxweyne muuse biix cabdi sidaasi daraadeedna wakiilka xawayaha guud ee qaramada midoobe danjirihiisa u qaabilsan soomaaliya iyo sidoo kale wafuuda kale ee caalamigaah ayaa lagu wargeliyey in ay la socdaan qorshayaasha nharista badan islamarkaana keeni karaya in guud ahaanba laga takhalluso soomaaliya islamarkaana ay halkaasi ku bataan shaksiyaad aan si gaar ah u aqoonin guud ahaanba afka iyo luuqadda iyadoo weliba tillaabada kale ee ay qaadayso xukuumadda muuse ay ka mid yihiin in ay sidoo kale maalgeliso oo ay garab taagan tahay xagjiriinta iyo argagixisada hubeysan ee kusugan soomaaliya kuwaasoo dhaqaale tababar iyo gacan saarba ka hela xukuumadda madaxweyne muuse biixi cabdi sida ay xaqiijinayaan wararka soo ifbaxayana muddo ayaa isbitaalka guud ee magaalada hargeysa lagu dabiibaya hogaamiyaha guud ee ururka ka dagaalamaya koonfurta soomaaliya kaasoo loo arko inuu yahay shaksi khatar badan muujinayana xiriirka ka dhexeeya labada dhinac sidoo kale hub ayay kala degi jireen dekadaha iyo deegaanada somalilan waxayna ugu dambeyntii ula qulqoli jireen dhinaca magaalada boosaaso ee gobolka bari arintaa oo muujineysaa sida ay xiriir u wada leeyihiin kooxahan dhinaca kale haddii aanu eegnana waxaa soo ifbaxaya in doonyo sida qarxyo iyo weliba hub culus ay kusoo wajahan yihiin xeebaha badweynta hindiya ee aaga gobolada mudug iyo galguduud rsof waayaa sheegaya in dooyahana oo ah kuwa weyn isla markaana lagu soo raray hubka iyo weliba saaradda ciidanka ay soo gaarayaan degaanadaasi sida ay wararka xaqiijinayaan waxaa ku jira agabyada ay sidee qaraxyola soo diyaariyay iyo kuwo kale oo la diyaarinayo maadooyinkoodana lagu soo diray waxaa intaasi sii dheer in xogta aanu heleyna ay muujineyso suurtagalnimada in aagaasi ay isku fara saaraan ciidanka milatariga soomaaliya iyo sidoo kale kuwa kooxda iyadoo weliba qaraxyada ay yihiin noocyada kala duwan ee miinooyinka dhulka lagu haasaya weliba sidoo kale katarta kale ee iyadoona ka jirta deegaanada aga kala duwan oo ka tirsan aga sida wararku ay sidoo kale intaa kusii darayaan labadan dooyood ayaa la filayaa in ay soo gaaraan xeebaha dhinaca gobolka galguduud ee bartamaha soomaaliya halkaas <muchas> oo si toos ah looga daabulayo gaadiid waaweyn sanduuqyada iyo sidoo kale agabyada kala duwan ee ay ku cabeysan yihiin rasaasta iyo sidoo kale hubka kale nuucyada kala duwan leh iyadoo weliba warar isi soo taraya ay intaasi kusii darayaan oo ay woojinayaan sida habka iyo qorshaha gaarka ah ee ay ku socdaan un islamarkaana ay utaxku gudbayaan qaar badan oo kamid ah dadka kasoo jeeda gobolada baayo bakool waxa soo jeediyay in la joojiya arintaas lamarkaana lahakiyo iyadoo weliba keeneysa in la baado oo laga daba tago habka iyo qaabka ay u dhaqmaan xubnaha kala duwan ee kusugan jiidaha dagaalka ee magaalooyin ka tirsan bariga gobolka galguduud militariga soomaaliya ayaa saacad saacadda ka dambeysay waxay gaarayaa guule wax ku ora iyagoo aagaas usii ruqaansanaya waxaase la aaminsan yahay in boqolkiiba in ka badan siddeetan ilaa sagaashan ay qaraxyo iyo sidoo kale agabyo kaleba ay ku xireen oo ay ku rakibeen gaadiidkaasi haldhabar loogu dabiyo weerar walba iyo qaab walba ay usoo wararaan halataasi ay keentay sida xogta aanu ku helayno in uu daba dheerado howlgalkan iyo sidoo kale in kooxuhu ay mar walba si joogta u helaan hub iyo saanad ciidan dhinaca kaleanu eegna madaxweyne farmaajo iyo sidoo kale xisbigiisa ayaa weli ka dabarifaray sidii codka kalsoonida ahy kaga helin khayeer wusabi xiyiyo sidoo kale qiibaha kala duwane bulshada waxaala sidoo kale sii soo tareeya soostagalnimada inay jiraan oo ayna meesha ka marneyn howl wadeeno kala duwan oo daacad u noqonaya tabta iyo qorshaha mnmadaxweyne